مدحوينها دولت فدرال كصوماليا مدحوينها بونتلان مدحويني يالك هوري صوماليا قدوميها أقل كسرة مدحويني يالك مامل قبلية وزير حلبان international community مسؤولين انت جوكتورن انت حفلتان كسو قيب قشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحاميشا اللي سوقي يميد ان كسو قيب قلنو حفلتا على مساركا ولكن مدحويني لدورتي محمد عبد الله داني يا مدحويني كحجين كيسة ان سعيد عبد الله الدري إن كسوق قلنا حفلة ديس على مسارك لسويمت وحنلاقي هاي مدحوينا هاي مدحوين كحين كبا همبليو رد كريب بلان ودنا همبليو رمتي بلان وحيصوم مرتي وقتية ربضنا وفي عن يهرمر أنا جا وحني مد بلان مركي يقول رئيسي 99 كي أيده ومدحوينا عبد الله ومدحوينا كي هاي أنا جا وفدي markii aan iimaaneynay waxaan ahayn wafdi oo gobolada ka yimid waxaan la geeyay garwaan joognay laba guri oo qurux badan baa ku taalay bas oo guri uu leeyahay nin taqtar ah oo reebay dhaba hor ahaa iyo guri kale oo hotel meeshaan la dejiyay waxaanu dhismaa ma jirin waxaanu horumar ma jirin waxa gaarsiiyay waxa weeye madaxdi isba bedelaysay oo reer Puntland oo ugu dambeeyay madaxweyne Cabdi Wali qurux baa muuqato horumar baa muuqdo sharaf baa muuqato waxaan rabaa si goona inaan ogola ballamo madaxweynaha cusub aniga waxaan kaga duwanahay madaxweynayaalka kale waxaa Puntland jooga oo dadka shacabka reer Puntland aan uga mahad celinaya shacab tiro badan oo reer Koonfur Galbeed oo waxa laalay waxay xaquuq u lahaayeen oo dhan helay taasaan dadka shacabka reer Puntland iyo madaxdoodaba uga mahad celinayaa dadkaas waxay joogaan 20 sano way heleen runtii xaquuqdii ay lahaayeen oo dhan waxaa dhiman xaquuqdii siyaasadda mudane madaxweyne adaa buuxin doontid waxaa laga sugayaa dowladda dhiseysid inay meeshaas ay ku jirto insha Allah dadka waxay marayaan meesha ugu fiicnayd in mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyeynayna hambaliyo ilaahay garabkaada ha galo anigu madaxweynaha si gooni ahaan u kasaayaa waa soo shaqeynay xilligii 2014kii baan wasiirre islahayn waa ninkii ugu habboonaa oo aan isleeyahay maanta marxaladda hadda Puntland ay joogto horumarka way gaarsiin doonaa marka aadan ugu faraxsanahay madaxweynaha waxaan leeyahay hambaliyo mas-uuliyadan lagu saaray ilaahay ha kuu fududeeyo dadka reer Puntland shacabkana waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqo iyo sharaf ku noolaada aad iyo aad u mahadsantiin.